waxaan joognaa xarada ciidamada qalabka sida ee magaalada Doolow oo aan ku soo booqanay raggii walaalaheena ahaa oo lagu soo qalday in shacabkooda walaalahooda gabdhahoodii hooyooyinkoodii iyo waayeelladoodii inay gumaadaan loogu soo talagalay qaar ka mid ah waxay garteen in arrinkaa uu khaldan yahay markii ugu horreysayba iyagoon waxa bada ridin ayay ka yimaadeen qaar ka mid ahna iyagoo weli falkii qaldanaa ku jiro ayaa lagu soo qabtay tiradooda guud marka la isku darana waa 250 waxaan rabaa walaalaheen halkan joogo inaan u sheego inaysan maxaabiis ahayn dad marti ah laakiin albaab khaldan ka soo galay inay yihiin oo ay u yimaadeen ay la joogaan maanta dowladoodii Soomaaliyeed oo naxariista badan oo maaragtaa rabto qof walba oo Soomaali ah oo maalin khaldamay in uu isasaxo fursad la siiyo inuu isasaxo oo maaragtaa uu hagaajiyo noloshiisii uu hagaajiyo fikirkiisii uu hagaajiyo dalkiisii dhallinyaro weli waxaad fursad u haysataan in aad ka laabataan fikirka guracan caqliga daran oo liidinkugu soo hoggaamiyey inaa halkan walaalihiina aad ku laysaan ama aad ku gumaadaan waxa la isku haysto waa dal waxa la isku haysto waa maaragtaa qofka bani aadanka ah xurmadiisii iyo karaamadiisii waa annaga Soomaali baan nahay dal jiraynu nahay suuragal ma ahan in deegaano iyo dalal kale liidinka soo abaabulo dadkiina liidinku soo abaabulo damiirkiini waa inuu intaas ka sareeyo qof walba oo Soomaaliya damiirkiisa waa inuu intaas ka sareeyo waxaan rabnaa marka oo maanta halkan message uga direynaa cid walba oo wiil Soomaaliyeed rabto inay ku soo hoggaamiso hooyo Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed inay ku gumaado ku soo hoggaamisa rabto inay u noqoto cibrad oo ay ku cibro qaataan in maaragtaa arrinkaas uusan shaqayn karin oo maanta ay taagan tahay oo ay dowladdii Soomaaliya difaaca dalkeed u taagan tahay ciidamada qalabka sidana inay dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii inay u hiraan ay u taagan yihiin waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo taliyaasha saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda alifleyda dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo caruurtooda oo maanta laga yaabo askariga halkan taagan caruurtiisii iyo xaaskiisii inuu meel fog ka joogo in aan bogaadiyo shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen keliyana dareemi karo qof maaragta damiir wadaninimo ku jirto waxa meeshaan ka dhacay intaas keliya qofka keliya wadaniyaa dareemi kara damiirkaas waxaan rabaa wiilasheenii Soomaaliyeedow gacan amaanaad ku jirtiin kuwa aqligoodii shaqeeyay oo hor u yimid diiwaangelintoodii howlahoodii ciidanka qalabka sida way dhammaystireen adinkan waxaa liidinka rabaa damiirkiinii iyo dadnimadiini inaad la tashataan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad difaacataan damiirkiinina uu shaqeeyo oo hadda kadib qalad noocaan oo kale aynan ku dhicin kuwa hadda duurarku ku jiro oo raba waxyaabaha noocaan oo kale ku fikiraayo waxaan u sheegaynaa inaynan biyo ka soo horeyn oo ciidanka Soomaaliyeed iyo awooddiisa iyo cududdiisa ka soo horeyso lagana rabo in iyagana ku biiraan awooddooda ay ku biiriyaan xooggoodana ay ku biiriyaan ciidanka qalabka sida ay ku biiriyaan ay ka soo tagaan waxyaabaha loo sheegayo beenta dowladda Soomaaliyeed qof walba oo dembigiisii ka soo laabta way cafisay saasoo ay tahay weli dadaa ku maaragta sameynaya ku gabanaya in weli ay maaragta falalka noocyadaas oo kala inay usii dhabar adeegaan ay meesha kusii joogaan waxaan rabnaa oo aan rabnaa nabad waaye waxaan rabnaa wax waaye waa barwaaqo dalkan in ku filan dhib uu soo maray cadow ku filan uu heystaa shabaab oo maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dilo oo uu maaragta baabi'iyo oo uu Ilaahay hadduu ku idmaayo ka shaqeeyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo hantidiisiba inuu ku soo xadgudbo diyaar u ahaa noo joog oo aan rabno iyaga laftirkooda fikirkaas qaldan inay ka soo tagaan oo walaalada Soomaaliyeed wax la qaybsadaan cadow caalami oo argagixisaan la dirirayna suuragal nooma ahan kor iyo hoos marka inaan ka dirirno waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo fikrada qaldan noocaan oo kale aaminsan in laga soo gudbiyo cid walba oo adeejinayso dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii
maaragtay ku qamaaraysana cadaaladda la soo horjeejin doonaa.